ayd maamulka garasbaalle ee dowladka magaalada muqdisho farxaan maxamed xuseen ayaa warkan ilgaar ku hayay noona soo koobay sida ay keenin u sheegeen dadka deegaanka qarax miino ayaa lagu dilay gudoomiye ku xigeenkii amniga iyo siyaasada deegaanka garasbaalle cali maxamed jareere kaasi oo ka dhacay dowladka magaalada muqdisho sidoo kale waxaa qaraxa lagu dilay gudoomiyihii ururka dhallinyarada deegaanka garasbaalle kaasi oo lagu magacaabi jiray cabdirashiid dubad darawalkii gudoomiye ku-xigeen iyo askar kale oo ilaalo u ahaa oo la socday gaariga la weeraray sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ay jiraan dad kale oo khasaare dhimashiyo dhaawac leh uu qaraxan ka soo gaaray dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay ayaa iskugu jira dad saarnaa gaariga la bartilmaameysaday iyo kuwo kale oo waddada marayay sida ay sheegeen goobjoogyaal ku sugnaa halka uu qaraxan ka dhacay oo ah agagaarka warshadda barafka jidka 30 ee deegaanka garasbaalle mas-uuliyiinta deegaanka oo aan qadka teleefoonka kula xiriirnay ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan dhibaatada ka dhacday deegaankaasi muddooyinkii dambe deegaanka garasbaalle iyo deegaanada ku teedsan waxaa ku soo badanayay qaraxyada miino kuwaasi oo khasaare uu ka soo gaarayay dadka shacabka mas-uuliyiinta dowladda iyo askarta ciidamada dowladda ma jirto wax waroo ka soo baxay dhanka dowladda soomaaliya oo ku aadan qaraxaasi maanta lagu dilay mas-uuliyiinta deegaanka garasbaalle iyo askarta ciidamada dowladda kooxda al-shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyiinta qaraxa ka dhacay deegaanka garasbaalle oo ay ku dhinteen xubno ka tirsan maamulka deegaankaasi kadib qoraal ay soo saareen matalaada gobolka banaadir ee aqalka sare ma mashruuc dana gaar ah laga lahaa buu ahaa mise waa loo maqan yahay warbixintan waxaa inoo diyaariyey wariyaheena cabdulaahi maxamed cali waqti ay dood adag ka taagan tahay qabsoomidda doorashada dalka iyo habka ay u dhaceyso ayaa haddana waxyaabaha laga doodayo waxaanan ka mid ahayn matalaadda gobolka banaadir oo bilooyinka hore ay meel mariyeen baarlamaanka soomaaliya gaar ahaan xubnaha golaha shacabka bishii juun ee sanadkii hore 2020 ayay ahayd markii ugu horreysay oo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ka sheegay furitaanka kalfadhiga 7-aad ee baarlamaanka in xubnahaasi uu ka codsanayo in ay meel mariyaan matalaadda caasimadda muqdisho ee ku yeelanayso aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya gobolka banaadir maanta waxaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliyeed aan u jeedinayaa codsi madaxweyne oo aan rajaynayo inaad iga aqbashaan aad igu taageertaan iguna sharaftaan si aan u muujinno tixgelinta iyo qadarinta aan u hayno caasimadda muqdisho oo aanu wada jecelnahay oo aanu si gaar ah meel gaara iga taalla oo aan ku dhashay oo aan luqluq u aqaano oo aan ku koray fadlan igu raaca in aqalka sare ay caasimadda muqdisho ay ku yeelato matalaadda ay mudan tahay ayna muraayad uga wada noqoto dhammaan shacabka soomaaliyeed wixii ka dambeeyey codsigaas madaxweynaha waxaa dood adag ka dhalatay qaabka ay noqonayso matalaadda uu gobolka banaadir ku yeelanayo aqalka sare iyo inta xubnood ee laga siinayo iyadoona ugu dambeyn doodaasi lagu soo gunaanaday in 13 xubnood aqalka sare laga siiyo caasimadda waxaa 17-kii bishii juun ee sanadkii hore cod aqlabiyadi leh ay arrintaasi ku meelmariyeen xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya sida uu fadhigaasi uga dhawaaqay afhayeenka golahaasi maxamed mursale sheekh cabdiraxmaan natiijada sidaan ayay u dhacday hala dhegaysto soo jeedinta guddiga ay soo jeediyeen waxaa ka aamusay wax ka aamusay ma jiraan waxaa diiday 4 cod waxaa ogolaaday 142 cod ogolaaday sidaasoo taxay inkastoo muran xoogan uu ka dhashay go'aankaas ay qaateen xubnaha golaha shacabka haddana waxaa soo dhaweeyey inta badan mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda caasimadda maamulka gobolka banaadir oo arrintan ku tilmaamay guul in muddaa lagu taamayey ayaa soo qabanqaabiyey dibadbaxyo ka dhacay caasimadda oo lagu taageerayay go'aanka xildhibaanada iyadoona sidoo kale lagu mahadcelinayay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo codsigiisii taaba galay balse ku dhawaa 8 bilood rajadaas ayaan u muuqan mid hirgashay marka loo eego loolanka siyaasadeed ee dalka ka jira iyo halka uu ka taagan yahay gobolka banaadir shirarkii siyaasadeed ee looga hadlayay doorashada dalka sida 3-dii shir ee magaalada dhuusamareeb lagu qabtay ayayna ka qayb galeen hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka iyo kii 17-kii Sebtembar ka dhacay magaalada muqdisho ayaan gebi ahaantoodba marna lagu soo hadal qaadin go'aankii baarlamaanka ee ahaa in gobolka banaadir uu 13 kursi ku yeesho aqalka sare waxaana xusid mudan in kulamada qaar lagu casuumayay guddoomiyaha gobolka banaadir cumar filish taas oo ay dad badan u fasirteen keliya in uu marqaati ka ahaa waxyaabaha lagu heshiinayo
dadka ka soo horjeeday codsigaas madaxweynaha ay ah in la meel mariyo matalaada caasimada waxaa ka mid ah hoggaamiyaha xisbiga wadajir musharax madaxweyne cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo waqtigaasi ku dooday in arrintan uu madaxweyne farmaajo ka leeyahay dana gaara oo ahayd in marka hore laga doodo maqaamka caasimada arrintaas darteedna shaqada loogu ceyriyey guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir thaabit cabdi maxamed meeyarkii ka hadda jooga ka horreeyey kasii horreeyey maxaa lagu raacdeeyey muqdisho maqaam u raadinaa lagu raacdeeyey ogtiin oo magaalada stanof ka dhacay ciidan la keenay fisha governo dadku waa hilmaameen oo odayaasha sagaal saacadeednimo laga hadashiinayay thaabit cabdi waxaa lagu bixiyey waxay ahayd wadatashi maqaamka muqdisho oo bilaabay maxuu kaloo sameeyey aniga waxaas dadka reer muqdishona ma anfacaan dadka soomaaliyeedna ma anfacaan anigu dhalanteedka waa sheegay marka hore afeeftay siyaasadda dhalanteedka oo beenta oo feega oo nabadii nabal ka shaqayso anigu kama shaqeeyo muqdisho waxaan u rabnaa maqaam iyo matalaad ma yeelayna inay kala horreeyaan gaariga iyo faraska inay kala horreeyaan ma yeelayn waxaan rabaa inaan farhin u diro qolada loo malay inay wax diidan yihiin ama ayagana inay wax diidan iska dhigayaan adeerayaaloo idinkana waqtiga iska luminina meeshaa wax la diida ma yaallaan wax la isisiina ma yaallaan feeg geymaa yaallo geym feegaa yaallo yaan laysirin yaana idinkii reer muqdisho laysinkiin hor keenin oo u muuqanina niman muqdisho wax u diidan dad muqdisho wax u diidan ha u muuqanina wareer muqdisho idinkeena qomoos inta liin taraarixiyey alaab beena laiin dhiibay ummadda islaameed idinkeena dagaal iyo ha ku qaadinin iyo colaad marka laga tago sida ay dowladda soomaaliya uga aamustay maqaamka iyo matalaada gobolka banaadir haddana waxaa caasimada ka soconaya kulamo siyaasadeed oo lagu baadigoobayo xuquuqda gobolka uu ku leeyahay siyaasadda dalka cali mahdi maxamed madaxweynihii hore ee dalka oo dhowaantan wareysi bixiyey ayaa sheegay in marna aysan ka caajisi doonin sidii ay maamul ugu dhisi lahaayeen gobolka banaadir kaas oo la tartama maamulada kale ee dalka ka jira waxa uuna hadalkiisa sii raaciyey in haddii howshan ay qabato dowladda ay uga mahadcelinayaan balse haddii ay ka gaabiso ay iyaga diyaar u yihiin in ay fuliyaan maamul gobolka uu yeeshay aan rabnaa yacni gobolkaanu wuxuu ka mid yahay 18 gobol oo dalka 17 gobol dadkii ku noolaay xuquuqdooda waa qaateen ha u xumaato ha u fiicnaato gobolka banaadirna waa inuu helaa xuquuqdooda leeyahay waa gobol 3-4 milyan oo soomaaliya ay ku nooshaa waxa dhisanaya hawiyo maahin waa soomaaliya degan soomaaliya dhisanaysa gobolkan inay qabaqabato waa ka sugaynaa intaasna waa laga sugayay haddaysa diido oy xuquuqda ay inkirto gobolka banaadir dadka gobolka jooga waa tashanayaan hadday ogolaadaan marxaba waa ka qaadanaynaa hadday diidaan ummaddan gobolka ku nool sidii hadda ku jirto ma ku jirayso mana suurtoobis inay ku jirto dad shacab ah ayaa lagu soo warramayaa in mar kale lagu afduubtay deegaan hoos yimaada degmada matabaan ee gobolka hiiraan cabdisataar xaaji cali ayaa warkan faahfaahinaya wararka ka imaanaya degmada matabaan ee gobolka hiiraan ayaa sheegaya in dad shacaba afduub loogu geystay deegaana hoos yimaada degmada matabaan ee gobolka hiiraan wararku waxay intaasi ku darayaan in dadkan lagala degay gaari ay saarnaayeen oo marayay inta u dhexaysa matabaan iyo degmada gureceel oo ka kala tirsan galgaduud iyo hiiraan waxaana tirada dadka la afduubtay lagu sheegay inay yihiin 4 qof maleeshiyaad hubaysan ayaa la sheegay inay afduubteen gaarigaasi oo ay saarnaayeen dad shacaba cabdikariin nuur xasan doobyare oo ka mid a wasiiradii hore ee maamulka hirshabeelle oo u warramay radio kulmiye ayaa ka warbixiyey dhacdooyinka afduubka ay ku soo lalaabtay halkaasi wuxuuna ka warbixiyey sida ay ku dhacday dhacdadan baabuur iyo dadkii saarnay in la afduubto maleeshiyiin hubaysan ay ka leexsadeen meel u dhexaysa matabaan iyo gurceel oo adiga erey matabaan ah dadka safarkaaba oo jidka maray ahaayeen sida wararka ugu soo gaarayaana afduub ka horreeyay uu daba socdaa layidi dad maaragtay hadda ka hor calashaan waxaa jiray 5 nin oo hadda ka hor gacadiina waa laga sidaayiye baabuurkooda oo laysku qabsaday oo sida aan dareemayo ragga hadda baabuurkan la qabsaday hayb ahaan ay kasoo jeedeen dadka maleeshiyada waagaas waxa qabsatay oo lacag 40,000 oo madax furashaa laga qaatay oo laga sii daayay adigoo dhowr asbuuc iyo xoogay kadib markii ay haysteen marka qoladii dadkaas arrintaas calashan lacagta madax furashada laga qaatay ah si aar goosi ah afduubatay baabuurkan iyo dadkiisa sida aan dareemayno hadda aan qiyaarteen hadda anagu dhiigmaha in dadka afduubtay magacyadooda iyo nambarkooda laakiin saasay kulli noola arkaa 4-6 waa la sheegaa laakiin nambarka saxda ma hayo nin kamid ahaay oo kasoo fakaday oo markii baabuurka la qabsanayay ka gooday ayaa xataa xalay annaga xaafadeena guri aan ku leenahay meel matabaan agtiisa oo hooyaday ay lahayd waa dhimataan daallaa oo naxariisto gabdho walaasha ay joogto kusoo dhacay gabadhaasa biyishaa iyo biisay
كدبنا وحين كسي وريك سماوي كما طبعاً مرت واحد كلاهي الصح أما أنا أكون قريب سنة أنا ضرب مسافر أو جد جوج أو ما أعرف وحاي هاللي أنا أعرف إن أيك وحاي بقى ما أعرف ساسة قلاب الفهر بيالة إن نك أنك وحلي بقى دي أب وح وحلي روح معين إنه أبنا وحلي بقى الفار بوسطه كنت في الفاس في الأب وحلي معين وأنا طبعاً نقول نقول مرت واحد بيه الله ما يبصر مركز يجوبته geesta kala abdi kariin noor xasan doob yare ayaa tilmaamay in maamulada galmudug iyo hirshabeelle ay ka gaabiyeen sugida amniga deegaanadooda taas oo keentay afduubka dadka shacabka waxaana nasiib darro ku tilmaamay arintaasi iyo maamulka meesha oo dareenka shaqaynayay waa xagga maamulka ee nasiib dadka shacalsan ee helayeen in maamulku uu kala xabsooro oo maarto oo الراديو وضوءه وقرقه وأمي جورا خشة الراديو حوش ده وسيدان ويتافي أنا لهذا أما دي كانوا مدعين وحانا بحدوك في هذا الوضع مدحوين وقلم دوبي هرشة بألين الوضع مناشا وطورشكو مشغول سيهين ونوضع ومارتي علشان بدكي سوصن وح قبارة بلانوصن كهيمي أنا مدينا إساس وقال حرم طيب أي معقول في حتى مردو هنا حرم تفرها قفح ضوء ويماشي من القفصير تحديقة طولة todobaad ka hor ayay ahayd markii shan qof oo shacab ah laga dagay gaari safara xilli uu marayay duuleedka digmada maxaas ee gobolka Hiiraan iyadoo shan maalin kadib dadkaasi lagu sii daayay lacag madax furasho oo dhan $4,000 waad maasantahay Cabdi Sitar war laga helay degmada Tiyeglow ee gobolka Bakool ayaa sheegay in xal duqeyn ka dhacday degmadaas taas oo ay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka duqeyntan ayaa lala beegsaday xarun la sheegay in Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmadaas waxaana xaruntaas ay ahayd idaacadda Al-Shabaab afkooda ku hadasha ee loo yaqaan Andalus taliska Mareykanka Africom ayaa sheegay in duqeyntaas ay ku burburiyeen xarun Al-Shabaab leeyihiin inkastoo aanay faahfaahin xaruntaas waxay ahayd hase ahaatee waxaa bartilmaameedka duqeynta uu ahaa xarunta idaacadda Andalus farciyada Tiyeglo Mareykanka ayaa sanadkan cusub ee 2020 ka fuliyay Soomaaliya ilaa iyo 4 duqeyn horantii sanadkan ayuu duqeyay xarun idaacadeed oo taageerta Al-Shabaab sidoo kale duqeyntii 13kii bishan ka dhacday deegaanka Buulafaraay ayaa lagu beegsaday xarunta idaacadda Andalus ee ay ku lahayd deegaankaas wararka idaacadda kulmiye ka helayso gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada AMISOM ay isaga baxeen deegaan istaraatiiji ah oo ku dhow degmada Qoryooley ciidamadaasi oo ahaa kuwa Uganda ayaa sida la sheegay waa berigii hore ee Saaka waxay isaga baxeen saldhig ay ku lahaayeen deegaanka Mashallaay ee u dhaxeeya magaalooyinka Qoryooley iyo Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose dadka deegaanka Mashallaay ayaa KNN u sheegay in wax yar uu ka dib markii ay ka baxeen ciidamada AMISOM ay deegaankaasi soo galeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab wararka aanu maanta ka helayno deegaankaasi Mashallaay ayaa waxay intaasi ku darayaan in Al-Shabaab markii ay la wareegeen ay isugu yareen dadka deegaanka isla markaasina ay kula hadleen goofa gaara sanadkii 2014kii ayaa ahayd markii ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay Al-Shabaab dagaal uga qabsadeen degmada Qoryooley iyo deegaanka Mashallaay ee hoostaga balse maanta ayay ciidamadu ka soo baneyeen saldhiggii ay ku lahaayeen deegaankaasi oo muhiim u ahaa isu socodka magaalooyinka Qoryooley iyo Buulamareer Xukuumadda Soomaaliya ayaa beenisay in ciidan Soomaaliyeed ay ku dhinteen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan. Iyadoo maalmihii dambe aad loo hadalhayay in ciidamada ka tirsan kuwa dawladda federaalka Soomaaliya isla markaana toobar u joogay waddanka Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalka ka socda gobolka Tigreega oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dawladda Itoobiya iyo kuwa maamulka TPLF waxaana soo baxay cabashooyin ka soo yaraya hooyooyin Soomaaliyeed oo sheegaya in caruurtooda tababarka lagu qaaday dalka Eritrea ay ku dhinteen dagaalka ka socda magaalada Maqale ee ismaamulka Tigreega ayaa waxa arintaasi ka hadlay dawladda federaalka Soomaaliya waxayna sheegtay dawladda in wararkaasi ay been abuur yihiin oo aysan waxba ka jirin wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Dube oo shir jiraayid qabtay xaalay ayaa waxa uu sheegay inaysan waxba ka jirin wararka sheegaya in ciidamada dawladda ay ka dagaalamayaan gobolka Tigreega wararkaasina ay ka dambeeyaan dad dana siyaasadeed kale
arrimaha ciidamada ayuu yiri wasiirka wasaaradda warfaafinta. Waxaa nasiib darro ah in ciidanka xoogga dalka laga dhex raadiyo siyaasad, sidaa darteed waxaan halkan dowlad ahaan ka caddaynaynaa wararka ku tirikuteenta ah ee been abuurka ah ee mala awaalka ah ee laga dayayo siyaasadda iyo ganacsiga ee ah in ciidamo Soomaaliyeed oo tababar u jooga waddamada dabadu ay ka dagaal galeen waqooyiga Itoobiya iyo Tigree inaanay wax ka jira haba yaraatay jirin. Ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ay dowladda Itoobiya codsatay inay u dagaalamaan oo ay ka dagaalamaan Tigree. Waxaan halkan ku caddaynayaa sidoo kale inaanay jirin ciidan Soomaaliyeed oo inoo jooga dalalka inoo tababaraya oo u diray goob kale oo dagaal. Hore ayaa loo fidiyey dacaayado inay ciidan Soomaaliyeed ka dagaalameen Liibiya iyo Azerbaijan. Sidii ay u beenoobeen ayay kuwan waqooyiga Itoobiya ee Tigreena aan ugu caddaynayaa shacabka inay yihiin been iyo malaawaal. Waxaan rabaa inaan u mahad celinno dowladaha saaxiibada ah ee walaalaha ah ee sida bilaa shuruud ah uga qayb qaata tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay ciidamada tababaranaya oo ah soo celinta karaamadii iyo sharafkii ciidamadu lahaayeen. Dadka diidan ee dacaayadaha ku furayaana waxa ay diidan yihiin in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay mar kale muujiso xuduudeeda ciidan iyo awoodda xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u sugaan amniga. Sidoo kale wasiirka warfaafinta wuxuu sheegay in ciidamada dowladda ay yihiin kuwa ka baxsan arrimaha siyaasadda, loona baahan yahay in laga daayo dacaayadda. Siyaasiyiinta iyo saxafiyiinta ka ganacsanaya caloosha iyo qalbiga hooyada Soomaaliyeed ee wiilkeedu u dhaartay difaaca dalka, tababarkana ugu maqan yahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hooyooyinkeen hurdada ha ka kicinina, siyaasadduna ma gasho kicinta hooyooyinka iyo barbagaandada iyo beenta. Kuwii hore la sheegay ayaa beenoobay, maalin walba in been la sheegaa waxay hagardaamo ku tahay qalbiga hooyada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u jeedinayaa inay ku kalsoonaadaan dowladdooda, isbarbartaagaan ciidankooda, rajada soo celinta qarannimada iyo dowladnimaduna ay ku baahan tahay ciidan adag oo suga amniga si aynu dowladnimadeennu u taabo gasho. Hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Dube